odayaal ku soo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo kombeel fur wararka u dambeeyay militariga soomaaliya oo shaaciye weerar lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada al-shabaab islamarkaasina u qaabilsanaa dhinaca al-shabaab ee kuwa barrow islamarkaasina sargaal aad ugu sarreeyo oo ah nin aad u taageeraan shacab badan islamarkaasina shabaabka ay ku kalsoon yihiin islamarkaasina hogaami weyn ah ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah islamarkaasina faahfaahin dheeraada ayaa waxaa ka bixiyay militariga soomaaliya dhinaca kale cabdiraxmaan caynta wasiirka warqashaynta oo baxdilay dowladda farmaajo islamarkaasina dowlada federaalka soomaaliya sheegay inay dembi qaran ay gashay hase yeeshee militariga soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyay weerar dhinaca cirka ah oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay deegaanka kuunye barrow ee gobolka shabeellaha hoose islamarkaasina lagu khaarijiyey sargaal aad ugu muhiimsanaa ururka al-shabaab weerarka oo ay iska kaashanayeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska ciidamada maraykanka ee qaaradda afrika afriksom ayaa waxa uu ka dhacay afafka hore ee deegaanka kuunye barrow ee gobolkaasi jeneraal cali maxamed maxamuud bagmadow taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu khaarijiyey sarkaalkii ugu sarreeyay ururka al-shabaab ee ugu magacaawnaay deegaanka kuunye barrow ee gobolka shabeellaha hoose taliyaha ayaa la hadlay raadiyaha s n a ee ku hadla afka ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa xusay howlgalkaas oo ahaa mid qorshaysan oo ay suurto gashay in lagu khaarijiyo sheekh cabdisalaam kaasoo shabaabka ugu magacaawnaa sida uu yiri kuunye barrow hase yeeshee aad loogu yaqaanay degmadaasi taliyaha ayaa waxa uu iftiimiyey in qorshuhu uu ahaa mid howlgal lagu khaarijiyey sheekh cabdisalaam iyo ilaaladiisa balse ay suurto gashay in horjoogaha oo keliya lagu dilo islamarkaasina istaafkiisii la socda halkaasi lagu khaarijiyey jeneraal bagmadow ayaa ku waramayay in ay socdaan howlgallo maleeshiyaadka ururka al-shabaab looga sifaynayo gobolka shabeellaha hoose lana beegsanayo sargaal kasta oo gaari ku socda amaba meel howda haddii uu joogo diyaaradaha droniska cidina ay wadin halkaasi gantaalada ay la helayaan islamarkaasina naga go'an tahay in aan geed walba ay ku jiraan aan ku xasuuqno dhanka kale ururka al-shabaab ayaa qoraal ay soo baahiyeen baraha internetka ay afkooda ku hadla waxa ay ku sheegeen in duqeyntaasi uu ku dhintay nin ganacsade ah oo magiciisa ay ku soo koobeen ismaaciil hase yeeshee lama sii xaqiijin shabaabka ayaa waxay qoraalkan ku muujinayaan inay jirin cid kale oo waxyeelo ka soo gaartay duqeyntii ay sheegteen ciidamada militariga soomaaliya iyo kuwa maraykanka ah oo garab isiinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka maraykanka ayaa waxay dalka ka wadaan duqeymo lagu bartilmaameysanayo ururka al-shabaab iyo daacish islamarkaasina inta badan ay la haleelaan ama ay soo bandhigaan rag waaweyn oo saraakiil ah islamarkaasina duqeyn ku dilay ma aha markii ugu horeysay oo duqeymo ay ku dilaan ma waaba markii ugu weyneed oo ninkii lagu magacaabo hogaamiyihii axmed godane ururka al-shabaab duqeyn sidaan oo kale lagu dilay hase yeeshee wixii wara kasoo kordho dib ayaad kala socod doontaan daawadiyaal calan sida subscribesaal dhinaca kale cabdiraxmaan caynte dowladda federaalka soomaaliya waxay ku kacday dayacaad dembi ah islamarkaasina aan meel loo dayin wasiirkii hore ee qorsheynta soomaaliya cabdiraxmaan caynte ayaa ku eedeeyey dowladda soomaaliya inay samaysay waxa uu ugu yeeray dayacaad dembi ah caynte ayaa tixraacayay mashruuc biyo xireen ah oo talyaaniga ugu talagalay soomaaliya kaas oo baaqday kadib markii dowladda soomaaliya ay soo dalban weyday sida warka lagu yiri wargeyska the republican talyaaniga ayaa dhowaan qoray warbixin ay soo dabiyeen warbaahinada soomaaliya oo ku sheegay in lacag $6 milyan oo dollar ah loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireen ka hortaga fatahaadaha wabiga shabeelle uu ka sameeyo qaybo ka mid ah magaalooyinka heer shabeelle dib loo celiyo markii dowladda soomaaliya ay soo gudbin weysay soo jeedinta mashruuca ayuu yiri cabdiraxmaan caynte ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ku yiri haddaad maqasho dayacaad dembi ah criminal negligence meel kale ha u raadinin fatahaada baladweyne ka dhacay waa laga waaban karay haddii dowladdu dhug u yeelan lahayd mashruucii talyaaniga ayuu yiri wasiirkii hore waxa uu intaasi ku daray balse dhismaha biyo xireenka waxaa ugu muhiimsanaad carqaladeynta deegaano xasiloon ayaa dowladdu ugu muhiimsaneed ayuu yiri
wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa goorsii horeysay oo maanta ah qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay gudbisay soo jeedinta mashruuca, isla markaasina dowladda Talyaaniga ay weli ka soo jawaabin. Dowladda Federaalka iyo Talyaaniga waxay wada xaajood la lahaayeen suurtagalnimada inay la siiyo taageero looga hortago fatahaadda webiga soo jeedinta mashruuca. Waxaa loo gudbiyay dowladda Talyaaniga si ay u eegto wadahadalkana weli waa socdaa, lama ansixin lamana saxiixin wax mashruuc ah ilaa iyo hadda, ayuu yiri wasiirka oo qoraalkaasi barta Twitter-ka soo dhigay. Hase yeeshee, waxaa la yaaban yahay maadaama Talyaaniga ay sheegtay waana laabtay lacagtii, wasiirkii qorsheynta iminka dowladda federaalka Soomaaliyana uu leeyahay weli jawaab ayaan ka sugaynaa oo mashruucaas weliba u socda. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, iyo fadlan subscribe saarakum beelka fura oo daa wararka ugu dambeeya xiisa leh. Al-Shabaab oo haweeney kasoo afduubatay Kenya ku haysata koonfur galbeed, isla markaasina kusoo wareejisa halkaas warbaahinta gudaha ee dalka Talyaaniga, ayaa shaacisay xog la xiriirta Silvia Romano oo u dhalatay dalkaasi, taas oo sanadkii hore kooxda Al-Shabaab ay kasoo afduubatay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, isla markaasina gudaha dalka Soomaali lasoo gashay. Silvia oo 24 jir ah, isla markaana ka shaqeynaysay arrimaha bini'aadinimada, ayaa warbaahinta warisay in loo soo wareejiyay dhinacyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka koonfur galbeed, halkaasi oo ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab ee argagixisada, isla markaasina ay damacsan yihiin inay halkaasi madax furasho malaayiin dollar ah ay ku qaataan kadibna ay hub iyo adduunyo kale uga gadaan ay ku dagaalamaan. Sidoo kale waxaa warbaahinta maxalliga ah ee sheegtay in haweeneydan oo muddo gacanta ugu jirta Al-Shabaab sabab amni loogu soo wareejiyay gobolka Jubbada Hoose, isla markaasina ay doonayaan in halkaasi ay ku hayaan maadaama ay ka cabsanayaan Al-Shabaab in halkaasi laga furto. Dowladda Talyaaniga oo mar kale ka hadashay afduubka haweeneydani ayaa tilmaamtay inay ku dadaali doonto sidii ay u soo furan lahayd, waxaana ay dalbatay in dowladda saaxiibada la ah ee xoogagan ka soo horjeeda sida Geeska Afrika inay taageero ku siiyaan tallaabadaasi si ay u soo furan lahaayeen gabadhaasi. Sidoo kale waxa ay dowladda Talyaaniga sheegtay ama ay beenisay inay bixin doonto lacag madax furasho ah oo la siinayo Al-Shabaab, balse waxa ay sheegtay inay qaadi doonto howlgal militari si ay u soo furato, taasi oo u samayn doonta howlgal militari oo cir iyo dhul ah, isla markaasina ay gabadhaasi kusoo furanayaan. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab ee argagixisada, waxaana ciidamada kooban ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, inkastoo aysan ciidamadaasi ka howlgelin deegaanada koonfur galbeed oo la sheegay in lagu hayo haweeneydani, maadaama ay iminka ay leeyihiin dowladda Talyaaniga waa aan soo furanaynaa. Dowladda Talyaaniga ayaana ahayn dad ka howlgala meelaha badan, inta badan keliya ay Muqdisho joogaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdifatax Al-Sisi oo war ka soo saaray heshiiskii farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku yeesheen dalka Kenya. Madaxweynaha Masar Mudane Cabdifatax Al-Sisi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiskii ay dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, isla markaasina ay ku lafaqureen labada shacab wixii u dhan ah. Al-Sisi oo war qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska diblomaasiyadeed ay ka wada gaareen madaxweynayaasha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ee halkaasi Nairobi ku kulmeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu muhiim u yahay heshiiskaasi, isla markaasina uu gobolka horseedayo xasilooni, iskaashi iyo horumar wacan oo ay labada dal wada gaaraan. Waxaa muujinayaa in aan aad ugu faraxsanahay heshiiska iyo madaxweynayaasha Soomaaliya waa Soomaaliya Kenya ee wada saxiixday, kaas oo la isugu soo dhaweynayo xiriirkii iyo iskaashigii ka dhexeeya labada dowladood, ayuu yiri madaxweyne Cabdifatax Al-Sisi. Wadumayntii madaxweyne Al-Sisi ayaa carabka ku dhuftay inuu dowladdiisu ay garab taagnaan doonto sida loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo daris ah, isla markaasina muddo wada qaraaban jiray. Madaxweyne Masar oo hadda guddoomiye u ah Ururka Midowga Afrika ayaa dadaal ku bixiyey xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, isagoo dhowaan labada madaxweyne kulan kula qaatay magaalada New York kadib markii shirkii golaha guud ee qaramada midoobay. Hase yeeshee, labadooda oo gacanaha ka wada qabtay isla markaasina sawir wada galay aadna ugu weynaa inay isku soo dhawaadaan. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayay tan iyo markii uu saac baxay khilaafkii dhinaca badda ee haatan dacwadiisu ay taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Hase yeeshee, sanadka soo socda ayaa la gaari doonaa ma sii ahaan doontaa dowladda Kenya inay sii qosasho tan iyo inta dacwadda laga gaarayo, mase way isbedeli doontaa mar haddii dacwadda badda ee Soomaaliya loo xukmiyo? Hase yeeshee, maxay noqon doontaa?
dhinaca kale ibraahin shigshigo oo si oo isdhiibay kadib awood xaddaaf ah oo loo sheegtay iyo ciidamada etoobiyaanka lagu adeegsaday guddoomiyihii hore ee degmada diinsoore gobolka baaga ayaa isdhiibay kadib weerar xooggan oo ay shalay ku qaadeen ciidamada maamulka koonfur galbeed oo garab ka helaya ciidamada etoobiyaan ah oo aad u hubaysan isla markaasina dhegta dhiigga u diray ilaaladiisii ibraahim maxamed nuur shigshigow ayaa ka biyo diiday xilka khaalis dhowaan lagu sheegay ama lagu sameeyey waxa uu sidoo kale diiday inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha degmada oo loo magacaabay mas-uul cusub islamarkaasina loogu talagalay inuu xilkiisa la wareego ciidamo daacad u ahaa guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa shalay dagaal looga saaray degmada diinsoor waxaana xalay xilli dambe guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo ciidamo la socday isku soo dhiibeen maamulka koonfur galbeed islamarkaasina uu yidhi waa bes waa gacanta ayaan taagay waa lagu xoogbadiyey wasiiro ka tirsan maamulka koonfur galbeed iyo waxgaradka degmada diinsoor ayaa dadaalo u galay sidii loosoo xalin lahaa xiisadda ka taagnayd degmada diinsoor waxaana ay ka shaqaynayaan sidii shigshigow si nabadoon magaalada ugu soo laaban lahaa hase yeeshee maadaama uu marka hore uu diiday iminkana xoog looga qaaday ayaa la rabaa sidii ugu soo laaban lahay magaalada degmada diinsoor waxaa ka socda kulamo lagu xalinayo xiisadda ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii degmada diinsoor iyo dagaalkii khasaaraha geystay ee shalay ka dhacay degmadaasi hase yeeshee iminka waa laga guuleystay guddoomiyihii diiday halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saaro kambeelka